dhowaan Soomaaliland ayaa joojisay lacagta kontanka dollara guud ahaan taasi oo ay ku sababeeyeen in ay lacag dollara oo koobiya amba falsa ay soo qashay Soomaaliland isla markaana loo baahan yahay in laga taxadiro waxaan u saaka booqanay xafiiska ururka sarriflayaasha Soomaaliland ee wada jir taasi oo aan kula kulanay gudoomiyaha ururka sarriflayaasha Barkhad jaamac oofiye iyo xogayaha ururkaasi waxaanan wax ka weydiinay bal waxa ay ka og yihiin lacagta faalsada ee Soomaaliland la sheegay inay soo gashay waxaanay faahfaahimo iyo digniino dheeraad ah halkaasii ka siiyeen bulshada Soomaaliland iyo waxyaabaha looga baahan yahay iyo lacagtaasi sidoo kale guud ahaan bulshada waxay ugu baaqeen qodobo kala duwan oo iyagoo si gaar ah u dul istaagay in la qaato awaamiirta uu gudoomiyaha baanka dhexe ee Soomaaliland soo jeediyay maalmahan runtii waxaa jirtay in ay cabasho ka jirtay een lacagta noorkee dollarka ee kotka dollar oo suuqa Soomaaliland ay soo galeen lacag noor oo forgeria farinta guud ee aanu dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u direyna waxa weeyaan inay ka taxadaraan een sida ay lacagta forgeriga ee suuqa soo gashay in dadweynuhu ay haystaan lacagta hore u haysteen ee kotka dollar in inta ay shirkadaha breefadka jamhuuriyadda Soomaaliland intay soo sameeyeen intay keenayaan lacagta ay makiinadaha lagu tastigareynayo oo kale aan u maleynayo weekend gudihiisa inay iman doonaan in la qaato gudoomiyaha banka dhexe maamirta uu soo saaray urur ahaan anagu waan ugu hoggaansanahay dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan doonaa in iyaguna si wada u wada qaataan farinta gudoomiyaha banku bixiyay taas maana la xoojinaya on leeyahay dadku runtii waa inay talooyinka la soo jeediyay qaataan inta ka horeysana waa inay ka taxadaraan dadku hore u haystay lacagtan inay ka yaacin inta loo helayo waxa lagu tastigareynayo inay haystaan anagu urur ahaana maadaama aanu bank hoos tagno mar walba talooyinka gudoomiyaha banka dhexe taasoonu ku qasbanay inaanu qaadano ayaan mar walba anagu xoojinaynaa iyo jeer markay arrimaha forgerigu wadanka soo galaan waxa u nugul meeladaha aan saxaafadu gaarin ama xaafadaha ee aan haysan makiinadaha aan u dhaweyn in si yar oo hawl yaraana lacagta forgeriga loogu dhiibo waxaan kaloo aad uga digayaa inay ka digtoonaadaan dadkaasi si aan dalkeena iyo dadkeenaba iyo dadkeeda dayartaaba aanay dhiib ugu gaarin sida meelaha kale ee laynaga soo gali karo waxa weeyaan dhammaan xuduudka Soomaaliland oo dhan in laga soo gelin karo lacagta forgeriga ah inay dadku ka digtoonaadaan meelaha xuduudka jooga inayna si hawl yar u qaadan lacagta forgeriga ah inaynu ka foojignaano wixii wadankeena soo gaadhi kara aynu meel walba aynu boolis wada noqono inagu aynu diyaar garowno sidii aynu isaga ilaalin lahayn intaa wiiga aynu laynoo keenayo waxaynu ku tastigareynayna shaqadii noo keenay iyo baanka dhexe farriintan dadweynaha la wadaageen waxa weeye waa feejignaan yaanay dadweynuhu ka taxadaraan lacagta forgeriga ah ee dalka soo gashay kulay shirkadaha iyo banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku maqan yihiin makiinadihii caddeyn lahaa marti lacagta forgeriga qaban lahaa guud ahaan si weyn waxa looga hadalhayaa toddobaadkan ugu dambeysay Soomaaliland lacagta faalsada ee dalka la soo galiyay iyadoo ay si weyn bulshadu uga feejigan tahay qaybo kala duwan loona baahan yahay in si gaar ah la isaga ilaaliyo ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab microwave TV-yo iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah. Account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah. Dalxiis aad ku degto hudeelada damal. Iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah. Kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa. Waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha
si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 111.